magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusay sanad guurada lixaad ee kasoo wareegtay aasaaska kooxda kubadda cagta ee Kira. waxaana munaasabadani ballaaran kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro, wasiiro iyo mas-uuliyiin kala duwan, baahda ciyaartooyga kooxdan Kira iyo marti sharaf tiro badan. intay munaasabaddaas socotay waxaa laga jeediyey hadallo badan oo intooda badan la xidhiidha ahmiyadda ciyaaruhu leeyihiin iyo kooxdani. waxaan kalaan xasuusinayaa agaasimaha kolley waxaad ka socotaa, dadkaanu tuhmayno xukuumaddii baad ka socotaa, kullukum mas-uul kullukum mas-uul can raaciyatihi, idinka annaka naga mas-uuliya ilaa inta ka sokaysa. isagoo keliya maaha, waxaan u sheegayaa mas-uuliyiinta dowladda ka socota oo dhan inay iyagu naga mas-uul yihiin. wixii ay qabteen way ku mahadsan yihiin, wixii ay ka gaabiyeenna waan ku dhiirigelinaa inay ku dhaqaaqaan. markaan intaa kaga soo gudbo kolley horta kubadda Soomaaliland magac baa loo ciyaaraa, laakiin maa looma ciyaaro. intii magac ay dad yeelanayeen ama ay kooxi magac yeelanayseen, daladani ama kooxaani way heleen. horta kooxaani kuma koobna labada kooxood ee maanta bartan wada fadhiya. labada kooxood ee maanta shalay toole, labada kooxood ee maanta fadhiya, midkood baa ka fadhiday iyo mid ka sii waaweyn. maantana kooxdii ka sii yarayd baa la siiyey jaaliskoogii. marka waxaan odhanayaa kuwan iyo kuwa ka sii yararba way ku jiraan daladan. dhallinyaradu waxay u baahan tahay inay hadasho dalbato horumarka ay xaqa u leedahay. xaq baa u leedihiin inaa heshaan garoomo wanaagsan oo aa ku ciyaartaan. xaq baa u leedihiin inaa ogaataan goorta aa ciyaaraysaan, inaa wareegiya heshaan. laakiin haddaa aamustaan oo aan sida kooxdan oo iyo kooxo kale oo badan oo codkaasoo kale laan la helin, wuxuu noqon doonaa inaanay baahidaasi jirinba. dhinacoodayguna waxaa halkaasi hadalka iskaga daba maray mas-uuliyiintii kala duwan ee kasoo qayb galay. dhallinyaradan halka taagan, waxaana adaladoodii ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka dhallinyaradana waan ugu igmanahay in badan oo halkan fadhidana dee wasiirnimada ka horba macalin baanu ahaayo nin dhex fadhiyaan ahaa, in badanna waa qiraysaa maanta halkaa fadhida oo ardaydaydii wax badan waa fadhiyaan halkan maanta. haddaba sidaasaan idinkala soo qayb galay oo dhallinyartii aan imika marna waxbarashada wasaaradda waxbarashada aan wasiir ku-xigeenka uga ahaa, mar macalinka aan u ahaa, mar wasiir ku-xigeenka ciyaaraha u ahaa, had iyo jeer anigu waan dhex joogaa. xafladdana inaan ka soo qayb galana aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa. aad iyo aad baanan quruxdan idinkaga muuqata aan ugu faraxsanahay. waxaanan maadaama aad da'yar tihiinna, da'yar aad tihiinna, ka fogaada siyaasadda iyo wixii ku saabsan maalin dagaal. kolle waa goor aminaynu joognaa. ciyaartooygii hore ee iyaguna nala joogay iyagana si gaaraan u salaamayaa. waxaan intaa idinku darayaa kolley mikrofoonada haddaanu qabsanno qolooyinkayga siyaasaddu waana kastoo nala waaniyo ma yeelo waanu ku hadallaa. waxaan anigu gaar ahaan kasoo jeedaa xaafadda biyo dhacay, garoonka biyo dhacay ee aad ka hadlaysaanna dadkii ku soo ciyaaray baa ka mid ahaa. dhalliisha aad ku sheegaysaan waa mid jirta, una baahan in wax laga qabto. ceebna maaha in wixii jira laga yacnii runtii wax laga taataabto, ceeb maaha. haddaan hooyooyin nahay, habeen kasta oon seexanay, isbax kasta oon soo toosnaba, waxaanu ku soo toosnaa toloocii caruurtiinnu, caruurtayda ama caruurta maxay noqon doonaan? ma waxay noqon doonaan caruur saaqiday? ma waxay noqon doontaa caruur jeel lagu riday? ma waxay noqon doontaa caruur tahriibtay oo badaha laga helay? ma waxay noqon doontaa caruur bilaa mustaqbala? marka aanu aragno caruurtayadiyo qurux badan oo jaad iyo mukhadaraadka ka fayow oo tahriib ka fayow. ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro oo kooxdanina ugu deeqay lacag gaadhaysa $1,000, isagoo ka hadlay arrintanina wuxuu yidhi soo jeediyeen $1,000 baan ku darayna. waa Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga bulsho, magaalada Hargeysa.